ويلك السبر كيسي ذي مغلو وفنان وحالي هذا خالد طوبو خالد طوبو حكمي دي هاي فنانين تاري سوميلا وفنان كتر سن حدياها قيسك ويلك السنة ذا ودن بيه براها برشدة لو معك ساحد يكبح لكن قرال دير ايو سو قريو حونيري وان حانون سنحي والي سحري الشعب الصوماليين وحان دونيا إن لإيسو دعيو إن الله سبحانه وتعالى إقبت باديو حالدن أذك إسلامر كان كجري مثل سحر كان لي سحر ما أنت واحد ديرتي موغال أنسمي وقه اللي قوار لسحر قوار لنا عيانيتا أو كويس والي سحري ما أنت موغال كسمي إسد السيدو وكالي هين روح موغال كسمي إذي رو طهيو وعلى السحري ووحى السحري ويريد ذلك أبوان جيس الدلاء الله محرسته سحر كأبوان جيس الودري ميت كلمت لمدة أحلى دوني إن أنا اللي جيس حاطنا فنان كنا يا حظي أنا وشخص أنت إذا سؤال بأسويدي ورنين مسكينة وفنانة محالة السحراني هدويل كان محالة السحرانية وفنان وحلاها كلين إني سنجرينين ويلكن أنا وانا أركي مغالسة أو وقتي اسمر كان قرال كان صوتي من بارتان سمي مركز وقال لي إنه فنان وحلاها بدت كقار إني أنا وإلي مديين بكوس أنا يوتيوبر كها أنا مركز حكت رأيان ترى هدان جرينين أنا هو دعوة السلام أنا هو قرن كرتاه بدت كسمين ما هو حاجة بدت عفانك حسنين بجرا مركز ويلكن فنان كا dadk sixreen hadii noolihiin haday dhinteen kulli ee de Allah subhanahu wa ta'ala su'aalo weydiinay waqtigan oo waxyaalaha markaana ninka u dhawaateen waa la weydin doonaa had gudubay sameeyeen hadii laakiin ay noolihiin waxa la yahay warniyo haw wiilka yar ee Soomaaliyeed ee fanaanka ah waxba aan heysinin ninka maan hantii lama aha nin businessman mise ganacsada ma aha nin maanta horumarka la sameey ma aha waa just like fanaan فنان واحد ضير فنانكو واحد نكسن معه عليهم ما أنت دلنت أنكم ودي رجلي لهن إني فنانين نخضان كمون وين لهن because فنانك يروح يهي يأودن بين تسو نخضي يروح بحال عن جرانية وحال رامركا ودوني يا هدي أي جيران عد منها ويلك لما تسا وحال جودة هدي أي دوان يعني عد ويلك سيرتوح الله يهي war Allah subhanahu wa ta'ala kan baqa ilahi wallaata sihirku wax wanaagsan ma Allah subhanahu wa ta'ala dambi isaga laga galo wuu caafiya laakiin dambi umadiis laga galo ma caafiyo because qofka asaga la doonayo inuu ku caafiyo wuu awoodaa laakiin maxaa lagu galiyay waxaan rabaa in inaa dadka la siimo dadka in loo cadaalad sameeyo horay tu qof aan soo dulmisay Allah subhanahu wa ta'ala yu wuu dulmini kaasu leh ninka la dulmiyey la sixiray wuxuu leeyahay ilaahay oo ninka adoon kaabi hebel waa uu dulmiyey walaga jaysiniya marka ogsoonow inay bina geeri jirto ogsoonow waxa la hadlayaa ninkaas arxanka daran mise gabadha arxanka daran mise cidii bina sixirka wiilka u geysatay waay bariyaan sixir ku soo batay garba ina waxay sameynaysaa wiilka sayd xiro la sameeyso u jeclaad bina garba ninka wax dhaysa suu i jeclaado ba waxaan doonayaa in la isxir ee waxa dirtay muqaal liyaabkiisa wato oo wiil wariya oo la yiraahdo Cabdixariiri oo ka warbixiyay oo qisada isaga loo sheekeyay oo gabadha bina ay ku dhacday garba oo sheekaysay ba jirto aan muqaal ka sameeyay wiilka macnaa wariyaha soo qaad macnaa muqaalkiisa qisadaas mise dhacdadaas marka macnaa si dhaysto waxa sidaysa adduunka dadka wanaagsanayeen ma sidan ugu dambeysay qisada waxa ku bilaabanaysa marka hore wax la yaabo oo aan la filan karin gabar la qabo oo macnaha ninkeed u wanaagsanaa baa ninkeed gabar kale la guursaday nin wuxuu tafaalow sixraalah waxay ku tiri ninkii waa nin wanaagsan ninkeeda wuu waajiyay wax kasta oo siya waxaan doonayaa ninkeyga inaa is xirto inuu guriga ka baxo oo naagta kale u furo uusan aadin guriga bis u joogaa rabaa tahayl baan si iyada wala sixray
waxa loo sheegay ninka inuu tahliil shaabina uu marsado oo dambe waxa dhacay ninka sixiralaha inay ii aado ninkeedii ka soo tagaysa ninka sixiralaha u tagay galmooni ninkana macnaha ilmuhu sii heeli sixirka meesha maanta maraya oo dambe waxa dhacday sixiralaha inuu dhintay arrinta ay fashilmatay gabadha in la furay oo macnaha dee afar sano uusan macnaha nin aan qabin uu la seexan jiray oo xitaa inta isbitaal la geeyey sixiralaha u geystay daawo ku dira camal ah ayay isa dhaleen marka war waxaas waxaa dhaqan u leena ma ahan nimanku wax sixiro alla subxaana watacaala ka baqa runtii waxyaalahan haatan aan tabiinayn wax wanaagsan ma ah dallaankeenna uma wanaagsan runtii waana diinteenna uma wanaagsan runtii waxaa la doonayaa arrimaha la xiriira sixirka iyo xasinnimada wax wanaagsan maaha obviously waa dareemi kartaa marka la yidhaahdo qof hebel waa la sixiray iyo waa la dhibaateeyey qofka asaga wax sixira waa xasid waaya hadda fanaanka u sixiranaya cod macaaniis miyaa lagu sixirayaa oo fanaan cod macaanba maxaa loo dhibaateynayaa sixirka maxaa keenay maxaa qof dalalka u dulmaysaa adduunkan haddii arki inaa adigu horumar gaarto haadwaag samee haddaad inuu qofku jeclaadana waxaad samayn karta waxa weeyaan adigu waxaad samaysa sidii lagu jeclaana adigu samee macnaha adigu ishagaaji waqtiis geli jim just go to jim isbeddel samee jirkaada macnaha caafimaad ka shaqee alla subxaana watacaala raali geli salaadaada tuko waxaad noqotaa addoon islamarkaana saalixa oo allahihi abuurta raali geliyo there is a time oo marka ayada wax dhaqaysaa cid kasta inay ku danaysa laakiin qof kasta waa la dagaalayaa qof kasta waan dulminayaa qof kasta waan sixirayaa anigu isma hagaajinii gabadhu waa isdayacaysaa tiktok bay soo gelaysaa way nikinaysaa adasenta waxay doonaysaa in ciyadoo jeclaado adigoo inaa tiktok ka nikinayo carada surininin nabadi ukuroo ma jirto marka waxaa la doonaa waxa weeyaan haddii alla subxaana watacaala aad raali geliso ummaddiisa waa ku jeclaanaysaa waxaa leh marka arrimaha la xiriira sixirka sannadii ugu dambeysay gaara labadii sannad ugu dambeeyey aad bay baraabusha u soo badanayaan oo fanaaniintii ganacsadaashii siyaasiyiinta dhan baa qeyn loo kaha waana sixir waxaas runtii dhaqan ahaan diin ahaan wax wanaagsan maaha waxaa la doonayaa waxyaalaha noocaas iyo miskiinaha inaan oo korno baa la doonayaa xasidku ma wanaagsan mar kalaan kusoo celinayaa xasidku ma aha wax la amaana adduunkan xasid baa ugu xun marka fanaanka cidda sixirtay waxaan leeyahay war asnan inaa waxaa ka fur haddaa awoodaan ma awoodsina awoodaane haddii kolaan raaligelin weydiista saaxiibada quruxda baan ugu xiran waxaan ka codsanayaa fanaanka soomaaliyeed inay usoo duciyaan si alla subxaana watacaala caafimaad ku siiyo alla subxaana watacaala waxaa uga rajaynayaa caafimaad taam ah ayaan uga rajaynayaa waxaa kaloo uga rajaynayaa fanka haatan uu ku jiro inuu iskaga bixi doono muuqaalka saaxiibyaal aad bay la dheeraaday intinaan kusoo gogeynayaa haddii taa marka waada channelkaan soo muuqata aan kaa codsanaya sidaacadeedbo inaad ku soo birto ka mid noqoto kumanaan kures anigu xiran haddii aada joogteenna aad ayaa u mahadsantahay.